أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوب تهي مع السند كسول دوادة وراركي ودن بيا أعلن سيدة ميديا حوك حساسية قود لاوي أو قوانكا غاري كورسيقة حاجي موسي سودي يلحو يليسك أخل كسره حالا دي ودن بيسي مغاردة بلد وينة عيدة ما آدوه بيسان أيالا وريقة حرون تقوبل كا هيران اي بلد وينة aanku horeeyay madaxweynaha maamulka heer shabeelle Cali Goodlawe ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta aqalka sare ku soo daro senator Muuse Suudi yalo waxa uu kadib markii uu iska caabiyay cadaadisyo xoogan sida ay ogaatay warbaahinta sida aan xogta ku helnay madaxweyne Goodlawe ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid filla Soomaaliya oo ku aadan in liiska laga saaro Haaji Muuse Suudi yalo oo kamid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeedo madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina kamid ah hoggaamiyaha yaasha hagaayay ciidankii badbaado qaran ee soo galay magaalada Muqdisho lagama yaabo in Muuse Suudi iyo cid kasta oo maqam ku dhex leh beesha muddulooda aan ka reebo liiska waxa sidaasi xaqiijiyay Cali Goodlawe sida ay ogaatay warbaahinta isla markaasina siyaasiyiin ka tirsan beesha uu la hadlayay Goodlawe xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in liiska lagu soo dari doono senator Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Maxamed Amin Sheikh Cusmaan oo ka mid ah senatarada beesha muddulood dhanka beesha muddulood oo aad u xoogan iyo magaca ay siyaasiyiinta ku leeyihiin beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay in darteed uu madaxweyne Goodlawe u diiday inuu u hoggaansamo cadaadiska filla Soomaaliya madaxweynaha Hir Shabeelle ayaa sidoo kale diiday isku day kale oo ay filla Soomaaliya ku doonaysay in liiska lagu soo daro siyaasiyiin tartan adag la geli kara raggaasi si kastaba Goodlawe ayaa laga yaabaa inuu filla Soomaaliya ku qanciyo inuu liiska ugu daro dhowr qof oo la siinayo kuraasta beelaha kale ee sanatradooda lagu doonayo Hir Shabeelle oo Goodlawe uusan cadaadis badan kala kulmi doonin maamulka Hir Shabeelle ayaa ah kan kaliya ee aan ilaa iyo hadda soo magacaabin liiska musharaxiinta aqalka sare waxaana la filayaa in madaxweyne Goodlawe uu liiska soo saaro kadib dhammaadka shirka wadatashiga qaran ee iminka ama xali soo gabagabobay dhinaca kale warmurtiye 7 qodob ka kooban oo laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran golaha wadatashiga qaran ayaa warmurtiye ka soo saaray shir labadii maalmood ee u dambeeyay uga socday magaalada Muqdisho kaas oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa laga soo saaray 7 habraac oo doorashooyinka ahi kuwaasi oo qoraalkooda ay ka taagnaayeen muran golaha ayaa isla qaatay in ergooyinka doorashada ee dooranaya golaha shacabka ay soo xulan duubabka nabadoonada ka diiwaan gashan xukuumadda iyo bulshada rayidka ahi taasi oo ay hubinayaan guddiga heer dowlad iyo heer federaal sidoo kale ergada Soomaaliland ayaa waxaa soo xulaya duubabka nabadoonada iyo bulshada rayidka ahi ee la isla ogol yahay kuwaasi oo ay hubin doonaan guddiga maamulka doorashada Soomaaliland iyo xafiiska Rooble golaha ayaa si waafaqsan heshiiska 27-dii May waxay go'aamiyeen in la abuuro guddiga amniga doorashada oo ka kooban 10 xubnood oo ka kala imaanaya talisyada maamulka taliska booliska Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay ciidamada badbaado Hiiraan oo la wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo qayb ka mid ah Baladweyne kadib markii ay maqleen in Cali Goodlawe uu ku soo wajahay magaalada Baladweyne xaaladda magaalada Baladweyne ayaa xalay aad u kacsaneyd isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa la arkay ciidamo aad u hubaysan oo ay hoggaaminayaan saraakiil hore oo la wareegay xarumahaasi si kastaba ha ahaatee maanta ayaa la filayay inuu soo gaaro magaalada Baladweyne Cali Goodlawe isla markaasina mar qura ayaa xalay waxaa isbedelay gebi ahaanba magaalada Baladweyne taliye Cabdullaahi oo horey ugu tirsanaa saraakiishii hore ee la bedelay ayaa iminka horkacaya xaaladda Baladweyne ayaa aad u kacsan waxaana la ogeyn sida uu ku imaan karo Goodlawe ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horeysay ka hadlay falkii ciidamo ka tirsan Amazon dil wadareed u geysteen dad shacab ah oo deegaan magaalada Galween ee gobolka Shabeelaha Hoose 10kii bishan ra'iisul wasaare Rooble ayaa maanta u yeeray safiirka dowladda ugaana u jooga Soomaaliya taliska ciidanka Amazon wuxuuna kala hadlay dhacdadii xanuunka badneed ee dadka rayidka ay ku laayeen kuwaasoo aan weli meedkood la aasin Rooble kulankii xubnaha si la yeeshay kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddi heer wasiir ah uu xilsaaray baaritaanka dhacdadaas xanuunka leh ciidanka Amazon u geysteen shacabka Galween waa arrin fool xun aan aad ugu danqanay waxaana maanta tacsi ugu yimid safiirka Uganda iyo taliska Amazon id aan ka aqbalayna ma jirto in dib loo geysto shacabka Soomaaliyeed
waa lama taabtaan. Shacabkuna waxaan diyaar u nahay oo nala igmaday inaan istaagno xuquuqdoona aan soo dhicino. Sidaas darteed, waalidiinta Soomaaliyeed ee dadkooda la dilay waxaan leeyahay samir, Allaha naga siiyo dadkaas, ayuu yiri Ra’iisul Roble. Waxa uu sheegay in guddi u saaray baaritaanka qaabkii loo dilay dadkaas, isla markaana ee sida uu dhaqsiyaha badan bulshada ula wadaagi doonaan wixii ka soo baxa baaritaankaas. Waxaa magacaabay guddi wasiiro ah oo kala ah wasiirka amni, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaanika, wasiirka arrimaha gudaha, oo beri la kulmi doono safiirka Uganda iyo taliska Amazon. Arrintaas ayay kala hadli doonaan safiirka iyo saraakiishu. Wixii ay xaqiijiyeen ciidanka dhibkaas geystay in gacanta lagu hayo maxkamadna lasoo taagi doono, ayuu hadalkii ku soo daray Ra’iisul Roble. Ra’iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ana qofka mas-uul ka ah maamulka doorashooyinka Soomaaliya, ayaa mar kale muujiyay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra’iisul Roble ayaa fiidnimadii Khamiistii ka baxday oo aan ka qayb galin cay sharaf uu madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday u sameeyey mas-uuliyiinta Turkishka ee ku sugan magaalada Muqdisho xilli loo dabaaldegayay sanad guuridii 10-aad ee kasoo horreeyay iskaashiga Soomaaliya Turkiga. Dowladda Soomaaliya Turkiga ayaa lahaa xiriir wanaagsan kaasoo la hirgeliyay sanadkii 2011-kii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu markii ugu horreysay booqday Soomaaliya isagoo ra’iisul wasaare ahaa. Wixii markaasi ka dambeeyay Ankara iyo Muqdisho waxay u dabaaldegeen maalintan si ay u xoojiyaan xiriirka labada dal. Roble oo safar ku aaday dalka Masar kasoo noqday subaxnimadii Khamiista ayaa sida aan xogta ku helnay iska diiday inuu ka qayb galo xaflad, sababo loo malaynayo inay xiriirka la leeyahay khilaafka soo dhexgalay labada mas-uul. Khilaafka labada mas-uul ayaa kasoo bilowday markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka hor yimid wadahadallada uu Roble la furay dowladda Kenya, kuwaasoo lagu soo celinayay xiriirka labada waddan. Inkastoo Roble uu sheegay in ay heshiiyeen Soomaaliya iyo Kenya, dhacdadan ayaa muujinaysay xiriirka sii xumaanaya ee Farmaajo iyo Roble, xitaa iyadoo dalku isku diyaarinayo qabashada codbixinta baarlamaanka, waxayna tani saameyn ku yeelan kartaa rajada dib u doorashada Farmaajo. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.